رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي خيري يفدي بلاران وهجامنا يو أي سو غاري عاصمة دولة قبلة كرشابيل مقالة جوار رئيس الوزراء مسؤولين تلصعته أي قرون قد يعرضها قبل كرشابيل هذا وحاكو السودوية مسؤولين كترسان هرشابيل ورقع يوم دحوينها هرشابيل محمد عبدواري يقيبها كالدوان إبلشير كنو المقالة جوار سودوين كدب أي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية إيه مدحوينها هرشابيل سيدو جرا ودغح ديغن دور مشروع حلقة قار كلنا أي حركة كجرين مشاريع لا سيوحي كاليه دسمها مدح تويدا دسمها باربانكا دسمها حرونتا وزارة المالية ده هرشابيل إيقو شاقي دونتو لنا كالوي حركة كجري دوكس لغو تباري دونا بوليس كهرشابيل أو أي دسمي سفوليين ميدو يوروب waa si ka dib ayaa saxafada waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Usmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Abdullah Hussein Al-Gudla waxayna ku amaaneen dawladda Soomaaliya sida ay u garab taagan tahay Hirshabeelle sidii xiriiraya u sheegay maanta waxa sharaf weyn noo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in halka yimaado mashaariic ka kooban saddex ugu yaraan uu dhagax dhigo qayb kalena uu furo aad iyo aad ayaa farxad noogu tahay runtii anaga reer Hirshabeelle waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare farxadda aad maanta nala wadaagtay kusoo dhawaaw Hirshabeelle kusoo dhawaaw caasimadeedii impow ah Jowhar kusoo dhawaaw insha Allah hadii la raali ka noqdo waa rajaynayaa mashaariic maanta dugsiga tababarka aad ma aragtay xiriga ka jirtay ilaa saddex mashruuc oo waaweyn waa dhagax dhigtay waa rajaynaynaa mar waliba oo timaada inay sidaan oo kale intood mashruuc la xiriga laga jaraayo iyo mid la dhagax dhigaa inay naga doontaan rajaynaynaa hadii la raali ka noqdo madaxweyne waare oo sanalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dhiman yihiin mashaariic fara badan oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas waa saldhiggii dowladnimada laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka waxaa noo dhiman in wax nalaga la qabto kaabayaasha dhaqaalaha jidadka iyo erboorada iyo dekedaha waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha oo warshadaha warshadda sokorta warshadda saliidda warshadda suufka ugu dambeyntii waxaa gudboonkii soo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudan xasan cali khayre meeshii ahayd jinnadii adduunka ima nabad ba dadku marka ay sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray ماشي حمر يا هرجيسة يا كسمايو انت اللي قصو هذا اللوسو شقة دونتي هاي كوينا ياريارو ان مركة تاريخ داس اوغي نوحان رباينا اوغاتان جوهر ايادا وليجي دولد اهاي دولد دا جوهر كنو ولاد مشروع ايادا هادا ايدين سعودا كسوكو وعن رجيني نام مردو ان ساقنا لداي حديق دونا جيتكي ودحي حمر يا جوهر أبوكر محمد بعدله warbaahinta qaranka Soomaaliyeed caasimadda dawladda goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar